tahai mantaka mamarna garada kufani garake namirige ya salam ya salam kasen wugo waha al fanan bara haya haya sharaf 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 haya camera da camera da awal ka caawa sagootibti CK ayaa awal marinta markaasi ugu talagalay dhamaan TikTok waa gabadha ugu daadeer TikTok ay ku guuleystay halka bilaa loo qaatay bulshaawi dhinaca ragga iyadana waxay qaatay gabadha ugu daadeer TikTok ma jirto toddoba jir ka saameyn badan muddo dabcan dhamaan sida markaasi aan wada ognahay haye waxaan soo dhaweynayaa walaalkeeda inta badan garabkeeda qaasim sidaad u aragtaan biladan caawa CK uu idan gudoosiyo horta dhamaan saxaabta waa idin salaamay horta waa u jeedin caawa bilad qaali ah ay ku guuleysatay mudda maasha allah aad ugu faraxsannahay waana filaya inay guuleysanayso insha allah kalsooni aan ku qabay mar walba caawa qof kaliya iga qoslisiyo marka muqaalada ka duwaayo ama aalad duwaayo anigaaba ku qosla marka CK waxaa la yaab walaalkay adigoo nabad qaba wadanka ku laabo insha allah mar labaad inaan soo laabatana rajaynayna insha allah taasina su'aal baan rabaa intaad ka bixin goormaad ogaatay muddo in ay taalanti leedahay sida soo saartay runti horta waxaa ogaaday bisha 2018 ee sanadka hore 2019 dabaaskeeda amar hal maalna macnaha anigii kaana dugu jirnaa muqaalada TikTok hal maalna muddo kuna siibsab soo gelinne codkeeda dadme sidaas aan marka waxa ogaaday in meeshaas ka baxsan karto waxaad aan ila u diinaa markaas ka dib okay hay muddo muqaalkii ku gooray ma taqaanaa ee aad duubtay muqaalka ku gooray ma xasuustaa hay maxaa dhayso noqo tur noqo tur tur muqaalka ku gooray sablaa way Okay. Haye. Ana telefoon fiirsanaa iimaane oo socod telefoon fiirsi ma gaarinay. Markaa weynaa dadaa daawanay. Muddo kaal labadan ku barfi gudoon. Waaye raahato marta weynaad aa barfi gudoonaa. Waaye muddo haye muqaalada kale oo aad u jeceshahay. Ma kamida? عداد عداد ما قلت له عداد اسمع عليه ثانية الحمد لله ولو في عيا بشبش اي حين اسكن هنا كرشينا لوات وحتى ريتا برمبر aan kan waslayaabana marka dhis
Kasimo. Kasimo anda masalah apa nak? Kasimo anda masalah. Mahas kula apa dah orang ni? Dibayar mana? Mesti ada siapa? Dibayar mana? shirkadaha macquul iyo kulmiye oo ah shirkado aan ku ah qalabka elektroniga waxay ku hayaan qasaaladaha firinjerada kuukarada TV-yada iyo air conditioner-ada macquul mar soo arag oo ka doono adeeg ku raaligeliya kulmiye waxa ay ka kaafinaysaa qalab elektronik aad ku qanci doonto ma tahay shirkad yar oo doonaysa inay iibiso qalab elektronik fadlan ka soo jumlayso macquul iyo kulmiye oo ku yaala magaalada Muqdisho gaar ahaan suuqa Bakaaraha marka idin leeyahay macalinkayga anoo iskuul joogo yani macalin iskuul ahaa breakfast english yaa waxaan jecelaystay inaan turjumaanta ka mid noqdo markaas oo dhan dheer hadaba jecelaystay wax baan ka baqan anaa ku qabanahay anoo xitaa af soomaaliga si fiican aan u aqoon waxa kamid ah dadka af soomaaliga iyo qoraay af soomaaliga ma aqoonay isma dhahay maanta muusigiista ugu fiican ayaa tahay waxa jira muusigiista laga fiican dabcan oo aadaadiga ugu wanaagsan een laakiin waa garasho aniga la ii gartay in aadan ugu maasanta walaalkayga CK kuli ko jir aadan kaaga maadaxayna een inta aad bixin horta wax kasta waqti ii leeyahay een Soomaalidu waxa ay tiraahdaan wixii cusub caalamka jaal macnaheedu ma aha best all the time waxa u baahan tahay dadaal hadii maanta seerabta uu noqdo musiciyanka ugu fiican Muqdisho xilliga la taagan yahay tomorrow ku soo noqon kara ama wiil kale Soomaaliyeed aan noqon kara muhiimadu waxay tahay dadaalka seerabta heesaha hadda Muqdisho loogu dhageysiga badan yahay haday ahaan lahayd bajaaj leh in laga taaro haday ahaan lahayd in caadi ahaan loo dhageysto waxaan sameynayaa sameyn kara Soomaalida shiinaya u shiini kara shaqo booy shacabki saheli kara like CK samada ku soo am kara hessa saaratan waa ninkii tumay ee heesa kala runaanti hirgalay ee serta waa israacni waxa isla galay tour safar isla galay baa dhaho kismaayo gorofar baaya waxyaab badan oo kaysa oo aad tafuug ma aha waxa soo wada ee Soomaalaha hore waxa ku tiri hadii aad rabtid in aad bartid yar jid lama ama ari ah ka walaxta ma jinna ama jid yar socod yaa wa kan ma wa jid yar socod jidna ma ama jid la u jidin ka wa jidin ka ma sharaxad ka weydiya ma tu wasi wa nguri okay ano ne ma fikre li kan bal bal ka no me ka fakas adiya serka wa runaanta nin farxad badan waayo oo qalbi fiican
waan ka xumahay in aad ahaayo gurdhow baybay, laakiin tan baybay ma ahan, waa soo noqonaa allah baybay ma ahan. Seerabta nin dadaal badan waaye, waa nin turjumaan ah, dhinaca kalena musiishiyanka ah. Fanka horta laba uu kala baxaa, mid waa madadaalo, midna waa murti. Murti waxaa lahaa tiim xikmad, tiimka u bixiyey. Dhinaca kalena waxaa la yidhahaa madadaalo. Haddii aan gadaal u noqdo old school, waxaa jiri jiray waagiisiyaa fare, waa aragtay naasaha sida saaxiibkii shamiboy halkan ka salaamaya mabrada, oo weliba hambali aan leeyahay fanaankii muqdisho ku guulaystay heesta uu in yar ka bedelay uu hore u qaaday xasan aan samatar oo kale. Waxaa kaloo jirto heesta gabar fanaanada oo hadda kahor reaction ka bixiyey oo la yidhahda canab koosto tinta faraha gelgeli inta heesaasoo kale waxaa lagu soo kordhigi jiray waxaa la yidhahdo tiyaatarka oo hadda dibna loogu furay. Hadda booska tiyaatarka inta uusan dib u soo laabanin waxaa ku jiray youtube-ka ama CK reaction bixinaya ha noqdo, ama ayadoo hees ah wiilkiilo fanaana soo qaada ha noqdo. Way jiraan dad fara badan oo na dhaliili oo na dhaliilayay markii heesahan ay bilaabanayeen. My brother the legend, the king of Somali rappers, wiilka wadada u furay markii la yidhaahdo rapperiska Lil Baliil oo halkan aan ka salaamayo, sacab weynaysay idinko maantan. Lil Baliil wuxuu ka mid yahay dhalinyarada inta muddada ah fanka raabka qaadayay, weji cusubna ku sameeyey iyo qaab cusub in loo duubo iyo erayo cusub. Waxaa kaloo ka mid ah dhalinyaro kale aad u fara badan iyagana halkan kuma soo koobi karo magacooda. Dhammaantood qaabkan hadda cusub ee fanka ay u sameynayaan waxaan arki jiray markaa reaction ka bixinaya dad caqabada kumantiga lagu soo qora oo dhahaa war hadda nimankan ma xikmaday ku heysaayaan oo kale. Muhiimadda taas maahan, muhiimadda waxay tahay fanku inuu laba yahay, midna xikmad, midna madadaalo. Waxaa kaloo hadda jiro muusig casri wax la yidhaahdo, sida maaragtay anigoo meel dheer aadin caalamka diriskeena nimanka la yidhaahdo Nigeria, Tanzania, muusigoodu wuu hormaray. Hadda xitaa World Cup-ka adduunka sanadaha soo socda waxaa u maleynaya inay ku jiraanba fanaaniin afrikaana oo ka qayb galaya tartankooda, ha noqdo Banna Boyne la dhaho ama Daimo niman afrikaana. Waxaan rajaynayaa marka muusigan hadda kumantigana lagu soo qorayo war waxaan iminka maxikmad bay ku heysayaan inuu noqon doono muusig aa ka aragtaan caalamka. Waayo Diamond ama Banna Boy markii Ingiriiska ama Austria ama America laga dhegeysanayo ma luqadooda la fahmaa? Luqadooda lama fahmo. Nigeriyanka luqadooda lama fahmo. Markii wiil Nigeriyana laga dhegeysanayo Ingiriiska, taa macnaheeda maaha luqadiisa la fahmayaa. Afafuelo fafuel ma la fahma maya, macnaha waxaa waaye muusiga markaas ay wataan. Marka way qurux badan tahay in walaalka horumar markuu sameynayo aad garab istaagto. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed isbeddelka hadda ay la imaadeen marka la yiraahdo dhanka social media. Haddii qofka uu sameynayo dadaal, hadda way taageeraan, runaanta isbeddel ay jiro. Haddii xitaa awal waxaa arki jiray qof ku mashquulaya, qof isagoo aaminsan inuu soo baxayo, qof kala caynaya, hadda waxaaba la bartay wax dislike la dhaho, waa la isku foorarinaya. Mac salaamo. Ha, madadaalo haddii lagaa waayo qaybta foorarinta dislike ee bartay. Runaanta way fiican tahay qofka markuu ku madadaalinayo in aad garab istaagtid. Qofka bulshada ay u baahan tahay in aan la hor istaagin ee ummadda loo soo bandhigo waxay ka mid tahay waxyaabaha hore inoo dhaqaajinaya. Dr. CK, halkan aan kugu darsan lahaa heesaha ninka Diamond uu qaadayo marka lagu fasiro Allah iyo cadaab caloosha ku xanuunayso. Waa ulahaa qaartood annaga murti ku haysna, murti annaga ku haysna. Inta badan waa wax sax. Wallaahi oo billahi heesaheena heesaha ugu liita oo backa loo qabaxda ah. Wallaahi intii noqonayaan markii lagu fasiro heesaha oo ninkaas uu ninkaas qaadayo. Taas reeta iyo garab istiiye shidkiisa garab istiiye. Yaacoob, muhiimadu waxay tahay in ninka hadda aad sheegayso inta la waayo the next 5 years, Sharma Boy, Lil Baliil, Ken Arash, Donny B, Miss B, Serafta, Hamada, Yaakob,
وكاسا نمكاس ما عيني هذا ما بشيء هو مسيح المريء لا حلا نمدوا عد النور هذا بحال مسيح هذا يا يبو تاني يمكن عكسي بكاب هلا أنا ما أعرف أما جفوي أما جفوي هي يا رجل أحضرنا صوص عضو واللي اسمه جارين أنا عادي سب تريم وعدا ما بيشتري وحنا على اسكب بودا باشالو سيرتا وحنا لي هاي وقت الكوبان لذلك أبو جسي وواح موسى من هذالي Humble, I'm